magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxa maanta ku shaaciyey in uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani brofeser xasan halas oo ka mid ah aqoon-yahannada caanka ka ah gobolka awdal aqoon-yahankaasi ayaa waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay xildhibaanka golaha wakiilada somalilan ee doorashooyinka soo socda kulankani uu brofeserku ku shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa goobjoog ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha somalilan brofeser faarax cilmi geedoole iyo sidoo kale salaadiinta waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolkani awdal ugu horrayntiiba waa halkaasi ka hadlay xildhibaan kacab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada boorama ahna guddoomiyaha degmada boorama ee xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona ka dhawaajiyey brofeserka waxaa lahay macna waxaad ku soo beegantay maalin aada lagu jecel yahay maalin aada aanu macna lagu baahan lahay taageeradaada ayaad ku soo beegantay waa maalin doorasha ay soo dhowdahay waa maalin xisbi u baahan yahay macna cod u baahan yahay waa maalin xisbi u baahan yahay dhaqaale waa maalin xisbi u baahan yahay in la taageero maanta farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo biirto xisbigii wadani aadna waan kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii iyo gobolkaagii adigoo maanta jooga dhanka kale iyaguna waa hadalka iska daba qaatay salaadiinta mid ka mida beelaha ka soo jeeda gobolka awdal kuwani oo taageeray mowqifka uu qaatay brofeser xasan halas oo ka mid ah aqoon-yahankani maanta sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan soo dhoweynaynaa xasan cumar halas oo ku biiray xisbiga wadani iyo beeshiisa oo beesha suldaanka aan ka soo jeeda waxaan ku biiray xisbiga wadani waxaana ku soo dhoweynaynaa brofeser oo qiimo ku leh somalilan kolley xasan halas oo ahaa xildhibaankii hore iskugu shaaciyey inuu yahay golaha wakiilada reerkuna ku ogaa hadalkiisuna ahaa dib baan uga fiirsan doonaa xisbiga aan iska soo sharacay maantay u ahaatay alxamdulilah waanu ku soo dhoweynaynaa dhanka kale isna waa halkaasi ka hadlay faarax cilmi geedoole oo ka mida mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona ka dhawaajiyey iminkana inuu siyaasadda galo uu xaggaa u diga rigto muddo badanna ka fikiray xisbiga oo waddankan lagu badbaadin lahaa oo u arkay inuu yahay xisbiga wadani maanta waa shaacin eemaha xafladii loo qabanayey xafladda waxaa iman doono kumayaal qof laakiin maanta inuu shaaciyo ayuu halkan u yimiday gabagabadii waa halkaasi hadal ka soo jeediyey brofeser xasan halas oo maantaba sheegay inuu u sharaxan yahay xubinnimada golaha wakiilada somalilan ee xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan doorashooyinka soo socda isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka warramayna wax hadaladiisii ka mid ahaa intaa waxba aan eegayey la indhiinayey iyo dad aan la kulmo iyo muxuu ahriyo barnaamijku iyo dad aan la sheegaystaba muddo dheer intaan ku maqnaa fikir bay ahayd iyo muxuuaad ka fiirso oo dadkii aad ballanka qaadee tiri waabaan imeyn doonamaan yaan gaadhsiinayay inaan inaan war aan sugan aan nala tago sanadkaas bay iga qaadatay maanta oo bay ku habboon tahay doorashana soo dhowdahay dadkayga iga sugayaan taageerayaashayd iyo gobolka iyo asxaabtaydii iyo beesheeda ay sugayso ayaa markii ugu habboonay doon arkay maanta runtii hadalku maanta ma badna kulli xaflado badanba iman doono oon ka hadlo oo aan barnaamijka iyo sidaan dareenkaygu yahay aan ka warrami doono laakiin maanta waxa weeyaanu inaan shaaciyo meeshaan galay xisbigaan u dooray taageerashayd uma sheegooyin waxaan galay markaa oon u sheegaya taageerashaydii asxaabtaydii iyo muxuu dadkii shaqeeyahaydiiba iyo ehladaydiiba inaan ku biiray xisbiga wadani laga bilaabo maantana waxaan ku tartamayaa inaan magaca xisbiga wadani oo jecela inaad igala shaqaysaan tartanka iyo dhismahaygaasna oo wargelinaya ku jooga guday ku banaanba waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada boorama